داود الوربيحين تن وحينو كيغنا دعدوين كيغوا ويناي كدعي قدها سومالان سند كي غلبدي لبكن يلواتن ورانتا بشي فبروري ايا مركي مدحوينها سومالان سفر شغو قوان ببحي دالك ايثيوبيا برسال كاسيو كل كلمي مدحوينها دولة الصومالية مدن محمد عبد الله فرماتو وقت يركدي بوحمقالة دركيسنا يسنا سوغا الوفتي وهكامين وزيرك وزارة مالية ايثيوبيا مدن احمد شده برسال كلنا الوقع تي وقت كاسي مدحوينها سومالان مدن بيحي ايا وحفا فاهينا لغا سوصارين تطبيع لباتن كي بشي فبروري وحال الصواف جري خلاف كيو دحية ستح تحزب قرن يكوصة الاسنان قبل سوميد الدورر شوينكا كاسو كشقيي ارقي كميدو غير ربو قابل سان سوماليا مستر نيكلاس برلانغا فتتان كحنونكا كوفيد 19 ادوني دا ايا سو غالي قدها السومالي لان كوبية صدن كي مارج سند كي قلبدي لابكون يلاباتان وحانا كيسس كيوغو ري لغا هلي مغالوين كا بربرا يبرعو وزيرك وزارة دا عفمات كالسومالي لان او مركاسي وربعينتا لها ديا وحاو شيغي إلا بضو قف اي كالتشوغان بربرا يبرعو maanta oo bisha ay tahay 23 bisha 3/2020 waxaanu xaqiijineynaa in ay jiraan laba xaaladood oo qaba xanuunka COVID-19 oo midkood ku sugan yahay magaalada Barbara oo dhalashahan uu yahay Chinese kalabaadna uu ku sugan yahay magaalada Burco oo ah qof Soomaalilandara oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska kooda bishii mayn waxa geeriyooday bukaankii ugu horeeyay sababsaday cudurkaasi waqtigaasi waxa gabi ahaanba isbeddeshay xaaladda dalka xayiraadaha isku socodka bulshada ayaa xarkaha goostay si loo xakameeyo cudurka coronavirus hay'adaha caalamiga ah ee dhaqaale farbadan ugu deeqay xukuumadda talada haysa dhankooda iyaguna waxa ka qayb qaatay deeqaha ay ugu talagalin laga gashanto cudurka coronavirus shirkadaha maxalliga 14kii bishii Juun waxa magaalada Jabuuti gaaray wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi halkaas uu kula kulmay dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulanka labada hoggaamiye waxa lahaa gogol dhigistiisa madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Geele waxayna sidna ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Ali bilowga shirkaasi waxa khudbad ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu halkaas ku soo bandhigay garnaqsi la xiriira geediga Soomaaliland iyo madaxweynaha gashay Soomaaliya kooda bishii July waxa soo ifbaxay xiriirka laba geesoodka ee Soomaaliland iyo Taiwan labada dhinac ayaa qalinka ku duugay in caasimada ka kala furtaan xafiisyo wakiilad Taiwan oo ka hadashay xiriirka Soomaaliland ayaa sidan tiri waagaasi waxaanu heshiis la saxeexnay Soomaaliland si aan u dhisno xiriir ama cilaaqaad wanaagsan qoraal ay baahisay waqtigaas wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa sidaasi lagu yiri xiriirka ay yeelan Soomaaliland iyo Taiwan ayaa waxa sida fiinta uga qeyliyay Soomaaliya iyo China oo labaduba sheegta inay yihiin qaybo kamid ah kooda bishii August waxa Hargeysa soo gaaray safiirka China fadhiya Soomaaliya Mr. Chin Chang muddo uu ku sugnay magaalada Hargeysa ayuu san la kulmin madaxweynaha Soomaaliland mudane Biixi kadib markii dambe ay la kulmeen wafdigiisu waqtigaasi Soomaaliland ayaa noqotay goob kulmisa diblomaasiyiin siyaasadda ku kala dhoobay ranta bishii October oo kufnuu magaalada Hargeysa shirweynaha xisbiga kulmiye waxa ku kala calaf qaaday xubnihii xisbiga waxaana markale gudoomiyay iyo sidoo kale gudoomiyay ka xigeen kalabaad iyo ka saddexaad loogu kala doortay gudaha shirkaasi halka gudoomiyaha xisbiga loo doortay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha ka xigeena loo doortay Maxamed Kaahin Ahmed iyo sidoo kale gudoomiyaha ka xigeen kalabaad Ahmed Cabdi Dheere iyo sidoo kale gudoomiyaha ka xigeen ka saddexaad loo doortay Xuseen Aadan Cade gudoomiyaha xigeenka afraadna waxa masuulka kaliya ta waqtigaasi ku cusba madasha ama sidoo kale xilkaasi oo ah Maxamuud Saad Saajin wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliland waxa jiray waqtigaasi siyaasiyiin sheegay inay ku hanwan yihiin qabashada jagooyinka horaan soo sheegay balse shirka dibad joog ka noqday halka masuulin kale ay ka tanaasuleen 8 bishii October waxa magaalada Jigjiga ku geeriyooday siyaasi Cali Khalif Glide Allahu Raxmad mudane Glide ayaa hore u ahaa ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya sanadkii 2000 iyo hoggaamiyihii maamulka khaatimo xukuumadii uu hoggaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Silayo ayaa heshiis kula gashay magaalada Caynaba Cali Khalif Kalayr ayaa lagu aasi magaalada Muqdisho halkaas oo lagu sameeyay asqaran 28ka bisha October waxa magaalada Hargeysa ka furmay koobka ciyaaraha gobolada ay fooda isku dareen 14 gobol oo guushina ku raacday xulka gobolka Darmeer Darmeer ayaa noqotay markii ugu horeysay ee qaadan koobka ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee kubadda cagta halka koobka kubadda kolayga ay qaaday xulka gobolka Maroodi Jeex dhinaca orodkana ay qaadeen xulka gobolka Saraar 5 bishii November kulanka khamiisle ee golaha wasiirada ayaa lagu go'aamiyay in la joojiyo soo dejinta gaadiidka fitista ama dukhaanta loo yaqaano iyo gaadiidka guran ee shookaanta ama steeringka kule
danka bidix taasoo waqtigaasi lagu macneeyay inayna waafaqsanayn nidaamka dambareysta ee Soomaaliland 29 bisha November ciidamada amaanka ayaa ku xiray magaalada Hargeysa xildhibaan Mustafa Dhuxlo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya balse saacadda kadib waxa gabi ahaanba laga mustaafiray gudaha Soomaaliland 19 bisha December hanjadoorka guud ee qaranka ayaa soo saaray warbixinta sanadlaha waxayna ku sheegeen in 19 eedaysan loo qabtay falal musuqmaasuq halka qaar kood la xukumay halka kuwa kalena yihiin garsoorayaal 17 bisha December madaxweynaha Soomaaliland iyo uftu hoggaaminaya safar shaqo goob baxay dalka Kenya waa markii ugu horeysay intuu hantay hoggaaminta dalka madaxweyne Muuse inuu la kulmo madaxweynaha dalka Kenya Mr. Kenyatta ama uu tago dalka Kenya waftiga madaxweyne Bihi waxa kulan casho sharaf oo fudiyay waqtigaasi ergiga kaabayaasha dhaqaale u qaabilsan midowga Afrika ahaana ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Kenya Raila Odinga Maxamed Soomaali Star TV Hargeysa